بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبني سلام يا دمانتين بقى ملك استقيم الوربو أدنى دن دعالة دا دافئ لك تشوكتان وانا قلتونا إيو مرلابات مرصدحات مرفراد مين إلا دا ترى عن إنيوصي وضي قصدي أن أرقوصشو لبحضي وقيبتي صدحات من هكا نوغسي وضي أن بدنا تفر بدن بما تسجي صدرو حيوير هذا القصد هن قوين إن إسي وضا دا مركلي نوسي وضا دابئر هذا الموقت مركا عانيقنا حدو تولو حيقونا قلن سادباتو إنت لسو متقنا قلني وقت باي قادنا إسا سيدان يارا كوب كوباني أنا إي في عان تاي موقت إنان إني يارا تشارتشارا أو سي عانيقنا إي سي يقونا قطو مركي بسان متقنا أبلود آنو سوا سمييو مركا عاد باني كرا لك قلني لكن سيهالكا ساكلا سعاني سان دي كل وو اوكتي هدان قيبتي كوات سود داي طلابادنا إني كوكتو تسادي حادة إني كوسيحيكتو هالكا عاني كاسي سعاني سويس كوكتين موقتين كا عاد باني نسام يلا مانتين بي وحن سي وضانا إنا قيبتي سادي حاد بان سي وضانا إنا قيبتي سادي حاد او اي كودا ماتاي قبادي او متقاناي نينكي دي قبادي لو قوري اي او متقاناي ارنتي كوسو عادات كاتاي او تري غوان غادي اني كا امستو الا انت اي وقت قادنايسو انت مسكحديدو كلا ميرايسو انت اي غوان يا ديسيشن كا غاريسو انت ما تقناي اد ولبا اي سكا بروغريسي تليفون اد ولبا اي سكا بروغريسي سي عرفتيدو الى شطه مسكحدنا اي او دغت الى هين وان اسكو خيلبي تري ساديدن وان اسكو تكني يعني ددكي كلا ودنا يعني واسكا بروغري نكا هرتا كنتي واحد في عنا ديات في عم بيسمي سو اي قفكم واحد دواته كوغو دحدو اما اي دواته كوغو فراتو waxa fiican inaad ilaahayna isku xidhisaraad in aad tukatid ilaahayna aad baridid saahate aad iska xidhid in dadka bil aadanka ay ku keenaya fikradaha kala duwan iyo hadalada kala duwan iyo yacmani telefoonkan faraxa badan leeyahay lagu soo garacay dadkan kula hadlaya ku fiisan bay ku ridayaan maskaxday kaasi waa leeyahay xukuumad sare yani marka aad baan ugu raacay taa waxay tiri aad baan sare xidhay sida baan sare xidhay tiri waan iska tukaday bay tiri ilaahay baan isku xidhay arteydii maskaxdii baan isqaboojiyay shaydaankan iska naaray kabacdi ninkii markuu maqnaa muddo afar weeg markuu wadankii ku maqnaa ayuu dhawaan in shaqaysta Soomaa oo sabra kan u yaalo oo ma taqaanay shaqadiisa halkan ay ku xiran tahay saacadda halka uu yirtay inuu maskaxda ku soo yara ma taqaanay nafsiisu ama uu soo arko the difference between here and wadanka uu degan yahay iyo xagga inuu soo arko ayuu tagay hawshan kalena waxay ahayd hawl u balan gareeyay waxay ma taqaanay loo degay saad hoggaa uu ku dhacay isaga ah uu iska fikiran way uu soo noqday soo noqoshadu soo noqday ninkii uu diyaarada soo raacay cagtu soo diyaaradu soo raacay isla markii waxa ku soo degay xagaad ku noqonaysay gabadhaadii gurigaagii caruurtaadii maxaad samaysay adduunka uu ku weynaa yacni wuxuu arkay inuu mistake aad iyo aad u weyn uu galay uu sameeyey oo is arkay wuu yimi gurigii markuu yimi toos xitaa gurigiisa buu yimi gabaku ku garacay een waxay tiri gabadhii waan soo daayay guriga uu soo galay uu fariistay yacni isku ooyey wuxuu yihi qalb baan galay dhibaatan sameeyey mistake baan sameeyey waxay tiri waxaan waxay ahayd balaan lay degay bay ahayd yacni gabadhan halkan degayna adeertay ayaa wuxuu yihi inanta walaasheeda igu qalqaalisay faamiliga dhan bay igu qalqaaliyay waxay uga jeedeen ma garanaya aniguna iskaga maan fiirsanay qalad baan galay waan ku dhexdhacay goran bartamaha uu fadhiyo ayaan isarkay in markaa de mistake baan galay walaalay maan boqof khalad buu galay anigu khalad baan galay maanta waxaan kaaga fadhiyaa inaad isaamaxdid oo ma taqaanay walaalay aad yaafidid in kaaga fadhiya waxay tiri gabadhii yarayd ee walaasheed ahayd yacni ay u guuriyeen markuu kasoo dhoofay in walaacbay ahayd oo urbay yaratay sagina markuu soo noqday uu gurigii dhex fadhiistay uu yiri mistake baan galay dhibaatan sameeyey qalad baan sameeyey qaladkan gali waan kasoo noqonayaa walaalay ii saamax waxay tiri anigu waxaan ku wareebay tiri gabadhi yarad aad soo guursatay marka ugu horeysa warqadeeda baad u diraysa waad furaysaa waayahay buu yiri waan furaya inta aan haddaan furo oo aan warqadeeda siiyo ma badbaadaya oo gurigayga badbaadaya caadeed ugu may noqonaysaa qalbigaga caadi may noqonaya waxaan ku wareebay horta samee waxaan kuu diray samee gabadhii fur waxay tiri gabadhii buu cararay
warqadeed buu u diray, uu furay meherkeedina wuu u diray. Khalaas wuxuu yidhi gabadha ayaa anaga waynoo kala dhamaatay, mistake baan sameeyey, khalad baan sameeyey, inaan waxaa sameeye ma ahayn, way dhamaatay. Khalaas gabadhiisii waa lagu furay. Gabadhii marka la furay, warqadii gabadhii lagu furay uu diray ayaa waxay tiri ka qaaday, koobi baan ka sameeyey. Waxay tiri markaa dabeetana warqadii iyo furitaankii lagu furay iyo wixii oo dhan adigu all the information that wuu u baahnaa inuu diro, yacni ayaa waxay tiri aan kusoo aniguna waxay tiri kusoo booskaray bay tiri Facebook, kusoo booskaray dadkan blogga saarayn. Waxay tiri blogga waan ka wada qaaday, kul dhammaantood blogga waan ka wada qaaday. Daatana waxaan ku oday bay tiri maxay tahay sheekada caynka iyo caynkaasaa dhacday, aniguna ninkeygii waan saamaxay. Yacnii hadalladay, yacni dee qof cadhaysan oo iska garan karta hadalladu quray, laakiin aniga ma odhan karo, imika afkayga ma soo marin karo. Laakiin waxay tiri caynka qofkii saa lagu sameeyey, sida mistake lagu soo galay ee afka laga geliyeyna, si yar fudud buu u baxay. Waxaa la yidhi qofka geedka si yar fudud u koraa, si yar fudud buu ga eegaa. Marka waxay si yar fudud buu u baxay, markaa way arkeen runtii aad bay way naxeen. Yacnii inantoodii mustaqbalka bay kaga ciyaareen, inaan yar weeyaan uur bay maanta leedahay, ninkii ay ku khasbeen ay radeen guurso wakaa warqadii u diray furay. Yacnii halkaa waxaa ka dhacay damage aad iyo aad weyn baa ka dhacay. Waxaan ku odhi bay tiri dudanba dambaysa ma daba tabaysanaysid, ma eegaysid, lama hadlaysid, ma weydiinaysid, yacnii straight wadadaasaad ka qaadaysa. Waayahay buu yidhi ninkuna runtii nin aad gabadhiisii u ixtiraamu ahaayo, nin wuxuu ahaa gabadhiisa maqlay faamiligiisa doonaya dhisto waaye buu yidhi. Khalaas mistake waa ay mistake, mistakean sameeyey mataqaanaa kasii weyn, dee ma doonaya inaan galo, khalaas adaan ku maqlayo. Waxay tiri markaa aniga waxaa bilowmay bay tiri dee gamekeygii ciyaartayda waa bilowmay inaan anigu ciyaaro oo aan gamekeygii wato oo aan anigu arrimaha ii kala wato ayaa bilowmay. Waxay tiri gabadh aniga igu xidhan oo aan saaxiib nahay oo magaalada dhinaca kale ka degan oo gabadh yar oo singala ah oo aan weli guursanin ayaa waxay tiri la hadlay. Gabadhii ayaa waxay tiri ku xidhay inkeedii gabadhii maxay tahay haddaba sheekadu arcos makan lahay halkan ay arcos ka qaybanayo, maaha gabadhii yareed in la furo, maaha gabadhii baan waxay tiri ku xidhay ninkeedii baan ku xidhay bitaanbara. Inantii ninkii inantii way wada hadlay, way wada sheekaysteen, wuu ka helay iyadina way ka heshay. Dad waxay noqdeen wallaahi si dhaba waxay tiri isaga helo isku xidhmay. Waxay tiri aniga baranka degay xitaa waxaan arkay dadka inay connect isku yihiin aad isugu xidhan yihiin baan arkay. Marka waxay tiri gabadhii hadh cad ayuu guriga intuu yimi, shidadiisi qaatay, wuxuu ku yidhi walaalay qisada caynka iyo caynkaasaa jirta, gabadha caynka iyo caynkaasaanu safkaranay, wuu guursanayaa, aabbaan uga xumahay, yacnii nolosheenii maxay tahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo, laakiinse waan isqabqabtay, waan mataqaanaay fakeray in fara badan baan mataqaanaa wareegay maskaxdaydii, yacnii waxaan ku go'aansaday inaan caynkaa sameeyo inta wax kaa qarin laha. Maxaa gabadhii ku dhacay baytii markaa naftii sharmihadarhatoray ka dhacay. Waxay tiri wuu cararay, u guuray gurigu ka guuray, gabadhii buu guursaday. Maxaa loo dhigay bay tiri haddaba anigu waxay tiri dadkii arooskii dhigayay magaalada ayaa waxay tiri ka qayb qaatay, qayb weyn baa ka qaatay bay tiri. Aroosi aad iyo aad weyn bay tiri waanu dhignay bay tiri nanti. Arooskeedii baa nantii ka boodboodayay, waan tegay bay tiri, yacnii sawiradan kasoo qaaday Facebook-ga waxay tiri saa ugu soo publish garay, hayaay aroos ka dhacay, hayaay waxay tiri ilaah baan ku dhaartay. Waxay tiri aniga magacii maxay tihi gabadh yar nin meel wada fadhiyo bay sawirkeedu meesha soo dhigtay, laakiin waxay tihi anigu taan dhigay iyadaba ayaa saabayt ya. Waxay tiri markaa gabadhii waxay samaysay magaaladii, waxay tiri way ka xirxirata, waxay tiri waan guuraya magaaladiina way ka guurta way baxsata. Saasaan waxay tiri anigu kaga argoostay waan ka taaganay bay tiri, waa mar iyo mar isu tuur weeyaan bay tiri, mar bay aniga gurigayga gubtay, aniguna iyadakeedi waan gubay. Weli gabadhan waxay tiri for good ayay ninkii u qaadatay bay tiri, mana soo celinayso, waayo waa dad meel wada degan oo isfahmay oo sheekaysto oo jacayl dhex maray oo dibadda u wada baxay israacay oo dee aniga gabadha yar waa lagu khasbun bay tiri, foodin baa laga soo gelisay oon garanayn buugta. Laakiin waxay tiri dadkan dad isku xididaysta bay ahaayeen, way israaceen, waana saasa mataqaana ay uga quusata. Aad baan idin salaamayaa, sheekadiina intaasi kusoo dhamaatay argosi number 3, dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay qiso kale intaan halkaa inooga sii bilaabayo.
وحن سكوبنا خير إيه بشبش إيه برواق إنه سكوبنا دمتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.